Callers. aniga waxaan ahay bike toddobaadyadii ugu dambeeyey dad badan baa iga hadlayey aniguna waxba ma odrhan laakiin hadda aniga ayaa iska hadli doonaa si la mid a in badan oo idinka mid a waxaan ahaa taageera barcelona waxaan ka soo jeedaa qoys cishqi u hayee barselona isla markaana taageeraya kayaanka katalaanka yaraanteeda ma doonaynin inaan noqdo laacib kubadda cagta waxaan doonay inaan noqdo laacib barseloneesa taasi ayaan ku fakari jiray mar kasta wakhtigiiyaan yaraa anugii yaraa ee jerd kaasoo ay u sheegeen riyadiisa oo dhan inay xaqiiqa noqon karto weliba uu noqon doono laacib barcelonesa islamarkaana uu ku guulaysan doono dhammaan koobabka macquulka weliba uu noqon doono haliyiga yurub ku guulaystaha koobka dunida isla markaana uu awoodi doono kabarbar ciyaarista laacibiinta ugu fiican taariikhda kubadda cagta mid ka mid a hogaamiyaashii ugu fiicnaa kooxda barsa waxuu sameeyey saaxiibo badansanoaylagajoogaa waan baxay waana soo laabtay mar kale kubadda cagta waxay siisay wax kasta barselonana waxaan ka helay wax kasta idinkuna kooles waxaad isiiseen wax kasta wakhtigan kadib markii ay xaqiiqoobeen riyadii canugaasi yar waxaan rabaa inaan idiin sheego waayahaasi inay gaareen dhammaadkii marba haddii aan edhi dib uguma ciyaari doono koox kale ka dib barcelona taasi ayaana dhacaysa sabtidan waxay noqon doontaa kulankaygii ugu dambeeyey ee kamnu kadibna waxaan noqon doonaa keliya taageere caadiya uu taageeraya kooxda cishqigayga naadigan waxaan gaadsiin doonaa carruurteeda sida qoyskayguba sameeyeen idinkuna waad garanaysaan dhowa iyo dheeraaba waa soo laaban doonaa waxaan isku arki doonnaa kamnu viiskalbarsa fiiska katalonia bikesi la mid a lacabiinta kale waxaa loo dhaliilay si daran weliba dhinac kasta le taasina waxay u noqonaysaa inuu ka soo daahay go'aan wanaagsan oo waayihiisa ku saabsan waxaana u go'aansaday inuu iscasilo wakhtigiisa ugu adag caalamka kubadda cagta kama nabadgelaysid duufaanta dhaliilaha ilaa iyo inaad soo bandhigtaa bandhig heerkiisa sarreeyo haddii kale lacnaduhuwa harerayn doonaan si daran dhinac kasta bike waa mid ka mid a haliyada kubadda cagta cid kastana waxaa waajib ku ah inay ixtiraamto ama jamaahiirta weyn ee barseloona shakilaan abaal ayay u hayaan laacibkan weyn baibai bike aad is leedihiin dhammaantiinba markaasiad ixtiraamaysaan intiina badanwaa taageert mark egosomalidaaad bay u taageern marka laga hadla uka ingriiska maanta waaa kusoo aadan doonaa xulkan layiraado sadexda libaax laakin wayadii dambe iyag aaa sadexda bisadood sababtoa marka laego wa badanoo laga sugaumasanmeel dheer ka gaaran ama itwlaga sugaumaysansoo bandignaa wa sidee nasiibkoodu ayaan ka hadli doonaa maanta marka laego xulka qaranka wadanka ingriiska marka aad maqashid magacaa durba wejigaaga markaas waa hor imnamamaskaxd soo qabanaya mawahiib kala duwan ama xidigo xirfadlayaala dayar cajiiba boos kala duwan ka ciyaaraya yni marka aad fiirisid xulkaasi isagoo haysta intaaoo xidigo wlibagoku sheegiadhad ban kugu sheegi doona adana

ninkii ahaa wisam jonson xidig badan oo nick bob kamidyahay ramsdelk arsenal waxaasoo dhan waa golhayaal intaan ku sheega waa idigo cajiib o macquuladiaca abid ninki ahaa macguh har mguire minge niki ahaa codynik mara ku darso eric dyr benwit tmrst iyo kuwo kale mardiaacyaoo xulka jiidi karaya iyaguna waaesta wdigo laga soo saari karayo xul adag oo shuba markadambeeaa laga hadlayo greentriia owtiqurubada newcastlelaqaadana dambeedka midig kile walker o city rec james o chelse arnoldo liverpool xtaa pinciwell oodhanka bidxda lucasshow united creswellrag badanbaa markaas ku jira sidokale adka dhexe markaan ka hadleno whalka la rabo maraasuaalo badan in laiska weydiiyo degland ric waa mid kamid a xidiga kubajoojiyaasa ugu cajiibsan clvin philips wa laacib kaloo macuula hendersonka liverpool sidoo kale marka james brows lingad gaa gusoo dari aki berlingham madison ason mount iutaram marka ego markad hs shacda agu ixtiraamao weerarka fri harison uh, jack harrison nnk aha bokayo saka bowing greelege borden sanco يعني yani, lا rashفord harykane iyo abraham iyo eva antony iyo marka demino culvert lewin iyo ragaso da dani ingis patric bamford y koob iyo toban xidig iga soo xulo linabo ad is leedahay kuwa waa la qaadan karaya kuwana waa laga tegi karaya communtiga hoose ima naadiga kubadda cagta ganeris arsenal markaan ka hadleyno arsenal waxay sameynayso wax qurux badan wax indhadarandarleh wax la ixtiraamayo runtii waxaan dhigi karanaa naadiga malaha e ugu badanay aan ka gaabiyey oo xaqay lahayd aan siinin marka leego hadi y noqon lahayd holoc lakiin falanqeyma inta badan wan kusoo qaadanaa lakin waa iman doona barnaamijyadiina insha allah waan idinkaga cudurdaaraya cudurdaar gaara baana siinaya reer markaasi arsenal

halkaa kuma istaagi doonto horyaalka hamiskeed iywa sidaas iyo rikooa wada wanu ka hadalnay oob iyo sodhibic mrigu okoox ku heli jiray intu way wada qaadayeen horyaa ilaa a hale myaawcstl sidaasa dhada w sababta keenysamarkaas la ado iyaguna way qaadanayaa koobkan way ku darsanoooryaamasna sidoo kale shabakadan way xaqiijinaysaa bishii janwari in ka badan hal xidig naadiga in loo keenayo yanii waa wax kaleo amalo markaasi naadiga kordhin karaya dabcan saxiixyo kale haddii safkooda lagu daro arsenal rajadedu aad bay sare usii qaadaysaa iyadoo la ammaanayo shaqada quruxda badan ay qabanayaan ambelivi balka yihiin xidigahaas iyagoo isku haystaan weerarkooda aad arkaysid markaasi hadii loogu sii dara ka waran mudriga hadda ay raadinayaaniyo

mitii labaad bay noqon doontaa macnaha lester iyo weliba arsenal isma bardhigayo arsenal magac iyo miisan iyo mugbu wey koga ka sarreysaa laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay mashruuca oo ah xidigadda ayaraa oo hadda lasoo dhisayo cidna aysan u saadaalinayan marka learsenaal hadday qaaddo horyaalka mucjisa bay noqon doontaa lakiin hadday qaadi weyso ma loo qabsanaya ma la dhahayaa maxay u qaadi weyda arsenal waa ku fashilantay maya arsenal lama dhahay arsenal mashruuceeda hadda iyuu numo iyo horumar iyo markaa goritaan ku jiraa waxaa laga yaabaa wa muddayar kadib arsenal in la amaano islamarkaan la yidhaahdo arsenal oo meel dhergaari karaysa ima nadiib ku baddacagtay real madrid shaqo qurux badan bay qabanaysaa marka la ego ha iskudayga hadda iyo weliba wiilka lagu magacaabo toni cruis in lagu sii hayo sanad kaleh garoonka santiego barnabio ninkan waa diiday isagu in mondiaalka dunida uu ciyaaro

islamarkaana anigu qoyskayganu firaqoobo sidoo kale wuxuu rajeeyey nadiga kubadda cagtae real madrid in focuska uu saaro macnaha waxay ka dhigantahay isaguna raalli inuu ka noqon doono sanad kale koxda kubada cagtaee reaal madrid inuu ugu daro islamarkaana safkooda uu kasii mid ahaado wax qurux badan cajiiba wanaagsan lagu ammaanayo runtii nadiga kubada cagta ee markaas iyadu e uh, real madriid lacabkan inay sannad kale sii haysato sababtowaxa waay nadigu waxay direysaa sanadka so-adan luca modridg sanadkii hore waa dirtamare waa soo dirtay ninkii ahaa kazamero abcan nadigu waxay dooneysa markaas in ka badan hal xidigoo kaleu kamidyahay jud belingham ay kamid yihiin xidigo kalesafkoodala xiriirinayo macnaha mar qure dhiig cusub ma wada badelikaromin ba hada keentay waaa ubaahantahay si tartiibtartiia adiga jeyshkagii hore inmidnamalab kasii mid ahaadaan waana wax qorux badan marka xilaareed ka dambe hadii uu baxo ninkii mudrige ahaa in croise uu isagu sii joogo khibraddoodu ay wax ka bartaan xidigaha isla markaana sannadkan hadii mudrig ay hel la ahaayeen ama ay ku dhowaayeen sannadka dambe waxay heli doonaan jaanis ah in uu isagu ciyaaro tony creis kadibna likulli xaditdin xadiid bay noqoneysaa si tadrijiyana ayaa markaa la rabaa marka, marka jannison loo sii waayo isagoo jooga ayaa daqiiqadaha ugu badan la siinaya xidigaha daayirada sanadkan waadarkeysa jomini isagu line upk isagu qaatay dhawana ada looga saarayey waarksmarmashaakilo kasto koox qabtay in la xalinaya runtii mi kubadacagtamarkaa real madrid macalinkeeda carlito ancelotti mid kamid a saxiifooyinka ama jirradaha ugu waaweyn wadankaas spain garandefener central ayaa lagu daabacay ninkan iyo weliba hal arinoo muhiima waa lyidi ninkan wuuu leya hal arinoo wanaagsan aa nin degan yaqaano duruu kastaruu kasta marky jirto wuyaa sidaula absado waan soo usuustay bug maalin maalma ami waaankari ora ku qornayd waay orahdo leedahay biyaha hadii weel lagu shubo biybay ahanaan welbay nooabiya ma joogaa welbay nooaan hadii caag aad ku subtidna galaaskii <gles, bay noqonayaan haddii koob dhalla aad ku subtidna dhalladii bay noqonayaan macnaha naqo biyahaas

tgdna jalsiguaway diraanbleya milan waay sababta ugu weyn uraadiba lagu sheegay dhinaca midigta ma haystaan xidigo si lami layaw ah ama udhow ama tay aaan marawmarsiin kara sadarade laaab waaadoonaa in horyaalk lagu kaashado loo tartamo mybkasi ado naadiga maadamloge idiga cusub ciyaari karayan

ee dirtay xidigahaasi u dirtay inaysan saameyn ku yelan ayaa ciyaaraya marka lagu leeyahay kooxahaasi ayaa wanaagsanaa markaasi iyaguna qeybbay ka noqon wanaagsanaanayaan lingle wxaa ninki kooxda jminsga u badbaadiyey tuttenham waxay ahayd wax kaleo qorux badan oo cajiiba dabcan markaan ka hadleyno xidigahaasi waxaa jira hal arin inaana ku hadalno barshano sanadihii ugu dambeeyey waxay si weyn ugu dhibaatooneysa booska midigta maalmihii lasoo dhaafay hadaad tabinteena la socotay daalood rag fara badan oo booska dambeedka midigka ciyaara baanu ka hadleynay matew almeni shaqada ugu weyn utaalla hada maxay tahay horta shaqaba utaala booska midigta waa mid kamida shaqooyinka ugu waaweyn ee la doonayo inuu xaliyo matew almeiny sababta waan ku sheegayaa almeni waa mid kamida

desti iyo simdo iyo samedo iyo weliba ninkii robert ab sanadii ugu dambeeye ku ciyaarayey dambeedka midig dhaqaaloba kooxda kaga baxay laakin adna marna shaqadii laga doona maysan qaban hada dambeed midig oo naadigu lagu ixtiraam masoo marin ila o dnbgu dbeskasoo noqdoadana koxdagasii taga markaas ada waxa leeyahay maxaa bedel unoqon doona ragga dambeedka midig sanadaha soo aadan

o goolkii xitaa real madrid isaguu ku caawiyey yacni lacabkan -ya isagu cajiib -la ma mudan yahay mise laba ka shakinaysa mabe jirta soo maha